فافاينا دايرادا هيا كسو بحيا قرح قسارة حوغن قيستي او كدعي مقالة بلو برتي قبل كان هيران وحال الشيقين قرح او كدعي سوق عانها الوي بيو اي مقالة داسي سيقارة متكوية لانك قرحسين إلا اي هاد قسارة الحقيقية ايا اه سدح يتوانقف وحان الشيقي ان شانقف او كمي داد كاس اي سو غارين او اي هاليس اه اسلامر كانا مامولو كدقمدا او دادال حوغن كبحنا يو سيدي داد كاسي لو تاقير لها waxaa la sheegay in maamulku uu ku dadaalayo sidii dadkaasi dhaawacyadooda ay culus yihiin looga qaadi lahaa magaalada Bloopurte isla markaana uu diyaarad gaar ah u dalbay lana filayo in daqiiqado kadib ay gaarto magaalada Bloopurte si dadkaasi dhaawacyadooda loogu qaado magaalada Muqdisho ilaa wadamada dibadda si markaasi xaaladooda caafimaad loo dabiibo ma jiro wax dhimasho ah oo ilaa iyo haatan la xaqiijiyay balse dhaawacyada halista ah iyo sidoo kale dhaawacyada kale oo gaaraya 13 qof ayaa macquul tahay in uu qasaaraha intan ka sii kordho magaalada Bloopurte Al-Shabaab horey waxa ay qarax uga geysteen buundada isku xirta bariga iyo qaraxsinka magaaladaas oo qarax xoogan ay ku xayeleen walow dayactir aan badnayn horey loogu sameeyay gobolka Hiiraan guud ahaan degmooyinka ku yaala ee Baladweyne Maxaas Jalalaqsi iyo Bloopurte iyo deegaanada kale ee gobolka way halgan ka mid tahay Al-Shabaab hore ay qaraxyo badan uga geysteen balse bilooyinkii la soo dhaafay ayay dadka deegaanka ka naseen qaraxyada isdaba joog ahaa ee magaalooyinka ka dhici jiray marka laga yimaado guud ahaan dalka gobolka Banaadir gobolka Hiiraan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay gobolka kale ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaraxyadii ugu badnaa oo magaalooyinka waaweyn oo ay Baladweyne iyo Bloopurte ugu horeeyaan ay ka geysteen qaraxyo badan oo isdaba joog ahaa qaraxii ugu dambeeyay ee maanta ka dhacay weli maamulka ma aysan ka hadlin degmada Bloopurte balse waxaa la sheegay in maamulka degmada uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii dadka dhaawacyada culus looga qaadi lahaa magaalada Bloopurte isla markaana ay u heli lahaayeen goobo caafimaad oo markaasi lagu dabiibi karo xaaladooda halista ah wuxuu wararay kasoo kordhay qaraxa degmada Bloopurte halkeen aad ku wadaagi doonaa waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad uga shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 300 afar gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo